This is Aguirre from Aguirre by Tech Consultant IT. عشركاً وعشركي نو سعودي وها هو تو أهلتين GPO وها ربا إنان عشركاً سيس عسينو سيدا أهلتين وغسامن لهد GPO غا هدابا هالكا واركتان ماوسكي يغا موفغرين عيو لابا GPO عيو جيرو منو تست GPO منو تست GPO 1 halkaas aan la garanayaa right click aan leeyahay right click markaa dhaada editing aan leeyahay editing markaa dhaadid waxaa ku soo baxay computer configuration iyo user configuration hadaba maxay ku kala duwan yihiin labadan user configuration and computer configuration marka waa idii qeexayaa waa ka soo hadlay cashirkii cashirka wuxuu noqonayaa cashirka saddexaad oo GPO-ga waa GPO-ga aritin marka lagu sameynayo wax badan waaye waxaan markaa go-aanku ku gaarnay in aan step by step mid walbaba wuxuu qabto aan u sii qeexno ku dheeraa maayo halkaa computer-ka waa aragtaa computer configuration halkaas ay ku qoranta policy-gan ama navigator-aasaan weynaynayaa navigator markaan weyneeyo kanoo waxaan tegaya meeshaan user configuration navigator-aasaan isagana weynaynayaa marka waxaan rabaa waxyaalaha isku midka ay yihiin computer configuration iyo user configuration inaad tuso iyo waxyaalo badan isku mid maaha waxyaalaha isku mid yihiin hadda ka hadlayna cashirkan okay halkan reference aan leenahay waxaa noo soo baxay weyneynayaa waxaa noo soo baxay control button setting interna waa weyneynayaa navigator hadana waa sii weyneynayaa qaybtan waa qaybta computer configuration weeyaan qaybtan hoosena waa qaybta user configuration marka waxaan rabaa waxa ay isku mid yihiin kana haddana waxaan tegaya user configuration waxaan kasii tegayaa control panel raaliga noqda markaan sii tago hoosaan wadayaa inaan weyneeyo waaye raaliga noqda weyneynayaa hoosaan wadaa control panelkan hoos wadayaa okay intaa marka markaan hoos waday navigator maxay iskugu mid yihiin data source waa isku mid device waa isku mid folder option waa isku mid local user and group waa kasoo hadla waa isku mid networking option waa isku mid power optionka rabnaa inaa hadda si u shaqeeyo labada intaasay isku mid yihiin power optionka oo configuration computer configuration iyo userka configuration oo loo isticmaalaa power optionka userka aan ku bilaabaya waa highlight garanaysaa waa kusoo baxaya subscription meesha aan kusoo baxaya right click aan leedahay new aan leedahay waa marka aad rabtid inaa userka computerkiisa waqtiga uu shaqeynaya ma ahaana waqtiga kale inaa computerka seexisid ama aad demisid okay hadda waxaan tegaynaa windows 7 halkana computerka userka uu leeyahay waakana waxaan rabaa waqtiga uu soo galo sleepkaasaan taabanayaa waqtiga uu userka soo galo aan ka bilaabayaa waxaan leeyahay waqtigaas iyo waqtigaas halkaas waqti kuma qoray hadda halkaasaa waqti ku qoraysaa marka uu soo galaayo iyo marka uu ka baxay computerka markuu on yahay iyo unblock markuu yahay haddaba markaad saas samaysid waxaad tegaysaa okeydaana dhihaysaa okay markaad dhahdid windowga waa iska xiraysaa ama meeshaana ku laabanay
يوزر كا مركو كمبيوتر كاستعمال عيو و on مركو كمقيا هاي و off و كمبيوتر كوا هدا تاس و يوزر كوا هاي قيب تكلا و بحينا سيدو كلا سيغن كمبيوتر كا و ايماني سا power option ايماني right click على لذ هاي ماشا ساتيجي سا new على لذ هاي Windows 7 على لذ هاي Windows 7 وكمبيوتر كيغا واحد يجري واحد وسيرفر واحد يجري تسنا وعلى يابا سيرفر هذا انه كتسو ويندو 10 ويندو 10 هذا الاستعمال ويندو 7 هو الاستعمال This is marka wa machine anaga antes garen in wa okay operation OS ka sku dheera mai wa arta sido kale kana wa computer configuration weyan araba user ka asigo aan siye tam ku joogo inuu computer kiisa on yahay iyo inuu off yahay asagna sidoo kale halkaas aan leeyahay sleep aan leeyahay after aan leeyahay waqtiga aad rabtid inuu computer ka marka uu user ka joogo kaliya la isticmaali karo aad halkaas gelinaysaa waqtiga aad rabtid inuu user ka marka uu baxo computer ka isdimiina halkaas aad gelinaysaa daw ku dheeraa maayo oo intaada okay dhintan way ku kala duwan yihiin apply daas aad taabanaysaa after apply hadana okay aad leedahay marka cashirka waa intaas uu sii socon doonaa waa inoo kulantida dambe ama galaaska dambe asagana waxaan ku xijineynaa further option-ka